safarka dooniyadu aad iyo aad kuu fiicnaa. Dooniyuhuna waa doonyo aad iyo aad casri u ah, u kala baxa Zanzibar iyo Dar es Salaam. Karibu Zanzibar ayaa halkaa idinka muuqataan. Inta yar afso xilligan ka boosaday waxa weeye ku soo dhawow Zanzibar. halkan imikaanu joognaa waxa weeye qaybta qadiimiga ah ee Zanzibar, waa magaalada Stone Town la yidhaahdo. Stone Town waxa ay u diiwaan gashan tahay hay-adda UNESCO jumciyadda qurumaha ka dhexaysa, iyadoo ah meel la xafido oo la ilaaliyo taariikhdeeda. Waxaa la ii sheegay bartamaha Stone Town aan waxna laga bedeli karin dhismayaasheeda, waxna lagu kordhin karaynin. Marka dhismayaasha casriga ah waxaa laga dhisaa meelo ka baxsan. Masaajidkani waxa weeye masaajidkii ugu horreeyey ee dhagax ka samaysan ee laga dhiso magaalada Stone Town. Yuusuf Xuseen Cali oo ka shaqeeya muddo 12 sannadood deganaa Zanzibar ayaa iga warramayay taariikhda masaajidka. Masaajidkan waxaa sida ka muuqata la dhisay qarnigii 17-aad. Waxaana weeyaan waa masaajid macnihii ugu horreeyay oo weli taagan oo xilligaas la dhisay oo daar ka samaysay. Waxaana dhisay sidaa ka muuqata Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Al-Mansabi, wuxuuna ahaa Soomaali. Sidaa Yuusuf inoo sheegay, masaajidka ninkaa Soomaaliga Sheekh Abaa dhisay oo qaadiga ugu sarreeya ahaa, wuxuuna ku aasan yahay dhinacan masjid. Halkan waxaa la yidhaahdaa Old Fort, halkii magaalada laga difaaci jiray. Sidaa arkaysaan waxaa la dhisay ilaa 1700, waxaa dhisay carabti cumaaniyi tahayd oo waxyaaba kala duwan bay ka dambaysay loo isticmaalay. Sayidisu carabti marka waxyaabahana fikrada bariy halka mi joogi maya halkan kaliya mi joogi misan ilaa iyo Mosambiq hembad gaala la yiraahdo Mosambiq utaano ilaa iyo Soomaaliya ta ilaa iyo warshee baan magaynayaa Maxamed wanka waqooyiga ka jira. Marka ilaa iyo waxay joogeen Cumaan, ilaa iyo yamanta qaarkeed iyo wadamada khaliijka qaarkeed waqtiyada ballaaranay garta. Marka waqtiyada sidaa ka muuqata ay meesha dhiseen waxa weeye waqtigii ay ku jireen addoonsiga dadka ay ka ganacsan jireen. Sax ha waqtigaas ayay u soo guureen halkan oo sabdaladoodii maskhad intay ka soo reeyeen ayay u soo reeyeen Sanjibaar. Marka ganacsiga dadka iyo ganacsiga kaleeto oo garanaysa ayay isku dhexwadeen labadooda isku dhex. Waa Shingani ku fiitay. Shingani waxay noo dirtaa 0.5 km baan marinay. Waa lugeyn kale. Waa lugeyn kale. Soomaalida ku dhaqan jasiiradda Zanzibar waa ilaa 8 qof.
intooda mudakarka ahi een waxana tiradaasi aad iyo aad uga badan kumanaanka iyo kumanaanka qof ee Soomaalida ee iyagu ku nool dhulweynaha Tanganyika een halkan maanta waxay la jooga Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer gaagaale een oo muddo dhowr iyo toban sanadood ku noolaa jasiiradda Zanzibar ee Maxamed een aad baan kuu salaamayaa walaal Maxamedow iyadoo kumanaan iyo kumanaan qof oo Soomaaliya ay joogaan Tanganyika Zanzibar sidee baan ay intiina waaweyn tiradoodu toban qof gaadhay walaa arrintaasi waxaa u maleynaa in aad ula xariirto dhaqan ahaan Soomaalida oo aan ku badnayn inay degaan jasiiradaha ana waa sidaas leeyahay waayo jasiiradani waa meel dib yar waayo ganacsiga suurtagala waayo meel nolosheedu dhib yar tahay haddana ma yimaadaan kii yimaadaana waxaa u maleysaa inay ku yar tahay jasiirada intaa le-eg baa wuxuu isu arkaa inay ku yar tahay markuu yimaadaan waa hareeraha waa meeqa kilomitir shabaka ku shaqto waa yar tahay marka taa waa 60 km waa 60 km oo dhererka oo dhererka iyo tadwaatan balaca oo marka tiran oo si ugu noosha intaas haa haa intaas aanu geel ma dhaqdo burbur may oo way ka baxan malaayiin aan ku nool bulsh baan ku nool en maadaama laakiin dadka Zanzibar Maxamed tiradoodu lagu qiyaaso 1,300,000 oo ku nool qof Soomaaliduna sidaynu la socono badankoodu ay ganacsatay sidaadiba oo kale een ma la odhan karayaa waxay door bidaan dee halkaa dad ku badan yihiin saasna waa dhici kartaa oo inta badan populationku ganacsigu u raaca populationka haddana saasay tahay inta waqti uu ka jira ganacsigu waayo Zanzibar waxay xiriir la leedahay gobollo fara badan waxay yimaadaan inta badan ayada ma aha consumption ayada ay kunta kaliya maaha inta badan ka sii baxa oo istaayay Tanganyika laftigeeda baa alaabta qaar cadda qaar wadana diriska sii kiini kale cadda qaar diriska musigili cadda meel badan loo adeegtaa xitaa jasiirada Comoros baa xuduud nala leh oo alaabta cadda maadaama sidaad sheegtay Soomaalidu aanay jeclayn jasiiradaha sidaa tilmaanta adiga se kugu suurta gashay dhowr iyo toban sanaad joogto jasiiradan maxamed ta kor magaalo yar baan joogay ninkii magaalada jooga magaalada buuxaysa magaalada yar oo bagamoyo liidaha degan ajay magaalada soo tawe kiyarta oo tan kayi ka la bijna markaan taa nolosheed ina ka soo wareega damcay daar salaam baan noo sarfii ku soo biyay magaalada weyn aan riyad iyo istiir yaraan waxa si maasha ma arba qadir sahara aanu ayuu xidii soo tagaan aniga ugu soo dhacdayna soo saamay sadex cashay joogay wareega nolosha ku galay dhan walbaan ka eegay inay anfacaysa u bartay waa iskaga soo guuray weyna ii noqoto uma khasaarina u soo guuray waa ku faraxsanahay carruurta kale intay ugu dhalataatane waan la qabsaday haddana waa meelka waa hadda ugu guurayo oo ugu dalalayeen maba jiro soomaali kaloo idin timaadaa ma jiraan haa way nay baadiina warta laba goor la soo jiraa dhalinyaro waxbarasho ti badan jaamacada kuma intuu jaamacadda dhiganayo nala jooga markuu jaamacadda dhamaystana jooga iska baxa meeshu ku yii iyo wax marti oo saadiki waa noogu timaan doono kale ayagoo martiya loo yimaadoono wax deegaanka u degaa waa yarihiin dhowr baa nala soo degtay ilaa iyo shan qoys oo kale laakiin hahali ma guuro noloshu say tahay qofku muxuu isku bixin karaa tusaale ahaan qoyska oo kale meel lagu noolaan karo ma tahay aad noloshu ugu fiican tahay markii loo eego kenya ama Tanganyika intay kale ka dhigan tahay waayo waxyaalaha basic-ga ah oo qofka faamilka ah u roon ayaa u roon waayo marka kuwa transportation baa iskuul fiiga ilmaha uu ka jiran yahay marka loo eego meelaha kale iskuul fiiga ka jiran yahay ninkii guri kireysanayana guriga ijaarka guryaha la jaartaa oo faamiliya kadan intaa jira marka markii qofkii ciyaalka watay iskuul fiigii uu u jaban yahay transportation uusan jirin guriga ijaarkiisa uu u jaban yahay noloshii way ugu dhib yartaa macaashada kale oo raashinkana Tanganyika inta intaa jira mar walba intaa jira waayo intaa waa looga qaadaa inta badan raashinku wuxuu aadaa kenya iyo tanganyikada sale iyo raashinka aadaa ay kusoo ka baxaan
محمد نوى يرى قباته سان كور هي افريقيا كلها وضمه كامله ايات سومرتي ما كو قول يا قدنا الصومالي هان دقمدا فرها بدن له اي كلا دوله اتوارك نيو والله الاد خلق باج تو عليا وي تاسو اه لقب سلعات ددك ليش اي تغا حد ميلا بدن بدغاتي كتير على سوارك سيد السندي وكله South Africa. Ini adalah perbualan kalau sebalik tuan itu ini pusat ini. Wah, lengkap tu. Walau salah ayah, akan bagai mata melti madu. Tetapi Malaysia atau Cina, mereka harus jadi lepas. Sebab ini sebenarnya Malaysia lepas ini. Walau tak, walau Cina jadi apa tak ada kan kau ini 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 dari sini ada walau tak. Kehadiran negara ini sokos. sida ka muuqata magaca hoggaamiyaha kan hor taaganahay waxa la yiraahdaa Shingani jidka laftiisana waxa isagana la yiraahdaa Shingani Yusufu qofkii arkay baa arkay Shingani di xamar iyo xafad xan ka tan leeyahay hayska gabi di badan walaal Shingani xamar waxaan ka tagay burbursan ha ha laakiin waxaan aad ku soo staa Shingani ama xamar weyn ma ka tiraa iyo halkaan wax weyn ismiyaash marka la fiiriyo ama waxa dhici kara isku dayeen ama qoloyinka xilliga joogay oo arabta xaga iyo xagaba in labadaba joogay marka inta badan waxa la dhisay baa loo karaa Saciid Bakh Saciid Bakh shaqtiisi kuna yasigaal kee boqol ayaa badankood kuwa jidka Shingani ku yaala la dhisay waxaan jeclahay Yusufow inaan dib ugu yeerno bal hadda taariikhda Zanzibar Zanzibar marka la leeyahay labada jasiiradood ee Stone Town iyo Bemba oo Zanzibar la isku yaala arabti ka tirin jirtay inkastoo raadkoodu uu sii muuqdo dadkiina ay joogaan qaar badan oo kamid ah haddii xooggoodii maxaa ku dhacay arabtii kun iyo sagaal boqol lixdan iyo afartii ayaa xilligii ugu dambeysay oo carab maamusha jasiiradda way tacaan baa ka dhacay janwal laba iyo tobankii aha tacaankaas kun iyo sagaal boqol iyo afartii aha tacaankaas markuu wuxuu sameeyey in laga wareejiyo awoodda qoladii hore oo qoladii madow ahayd ee waddanka u dhalatay ay taladii waddanka qabsadaan tacaankaas marka dad badan baa habeenkaas uu tacaan ku dhacay yaa ku dhintay meeshaan tirahaan imisa lagu qiyaasay? Tirahaan inkastoo qoraaladu kala duwan yihiin qaar baa 17 kun qoraa qaar baa 10 kun qoraa qaar laakiin dad badan ma kumanaan ka qof baa markaa inta u dhaxaysa 10 kun ilaa 17 kun ayay habeen kale yihiin yaa hala 49 kun dadku dhintay dadkaasina waa dadkii dhowrka 400 sanadood ka jibinayay ka talinayay halka sax waxay u badan yihiin dadkii carabta ay waddanka maamulayay oo siiba kuwii xilalka hayay iyo iyo nimankii marka inta badan wax carabeena way jiraan oo ku laabtay wadamadaas carabaha oo markii dambe darashooyin ka qaatay wadamada carabta ama cumaan hano marka intaa wixii ka dambeeyana dee qoladaana waddanka haysatay yusufaad buu mahadsan yahay waxa kaloo aan jeclahay inaan idiin sheego albaabada noocana waxa la yidhaahdaa albaabada Zanzibar waxay aan ku tahay albaabada ay biro ka soo taagtaagay oo siyaabo kala duwan loo sameeyo Zanzibar
هدي دي على او صغير دقاقلان بانتا زنسبار عن كماها كناحسي قددك وحي عن كنتو هاي كمانانك ايو كمانانك قف سنة دول بوي ما دد الحيسك او ماركو حيا بها كلا لقال تاقو هلكا وحي دين كمو قضاء قريو دونيا او سي حرفة ديسان دوني دي لوغة دول ديسي قري عوشادا تدنا غريها سا waxa isticmaala oo solar keenay dusha kule ee dadka dalxiiska